وقت جو سامح وياي ومال والبمري أيان كي وحكو فرمي استرس كده بنو سكوي ربو قيو تي سنة ضبة دانو غير كي دي مركي جورسديني غير كي واحد برشيد ميني غير كي هو مرجعين سجن هل كي وتغيي سجن هل كي وتغيي هيو وسحلا وصوت وصا ورف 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 حيا مدة بدنا هذا سومالي دنا رباتاس سامي وكسرنا نقطة يو وحيسات عقبة داس حيا قف كسو سدوا ويسين سليم مال مالك تام بس وكسو دوي باسابور كي واحد ayunbu wax la nawlaan inta badan si fogaada waaya inankii waxooga stress ba ku furmayo xaafad way dareentay inuu isku buuq sameeyay reerka dhamaantood waxan ku ruwada diwaan galiyo ilaa uu fududay wab kaxeeyay waa wada duufiyay haye gurigi iyo intii ay iibiyeen in leegna meeshii ka siibi waaya oo habareertii ayaa meesha iska degan oo dukaan iska haysto iska nool السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك استوى كشوكتان دافعها الدنيا العالم كه كسر وادا برامج كشي كوين كه وآل أبدا ودل كرس عطان تلفيش كسي بي إيه برامج كه حيلة ديسا سامية حسن لرجع هي سامية صدوه وتهاي ربيرة وآدي عاد بدو ما أتصن تهاي تبع برنامج كنا برنامج إنه كون نصي نادا وضياش على سي بي إيه تي في أي مركز كجنا استان ورر كي ور بحناها ربيرو برنامج كان انت بدن وحاي نو كسو قادنا شيكوينكا iyo qisooyin kala duwan kuwaas oo ay nala soo wadaagaan dadka ku xidhan barnaamijkan shiikooyinka ee dabcan ay kaga hadlaan qisooyinka arrimaha bulshada iyo hadba waxay jecel yihiin ay nala soo wadaagaan ayaanu anaguna dabcan halkan daawadiyay idin ka soo tabeyna ee xaqa rabiireen eegaya iyo shiikada koobaad ee barnaamijka soo dhow rabiire ee Sami Xasan argaad baad mahadsan tahay bal sheekada hadda aan ugu fura koobaad waa nin qulqul jooga oo runtii iska dan yara oo wax iska baranayay oo saamiyay iska jeclaaday inuu dhaafo taasi waxay keentay in waxbarashadiisa ay dhantaalanto waxbarashadiisa u dhameysan waayo sidoo kalena in goob uu ka shaqeynayo uu joojiyo si uu baasaboor doonto meel badan u maro oo noloshiisa u sii horumariyo balse ninkani markii uu secondary ka baxay halkii sameeyna kani uu ka sameyn lahaa inuu jaamacadiisa iska galo de hawliisa kale iska sugo ama isa dhicinayna kan xogtaas ay la wadaago qisa dhaba kadibna wuxuu sheegay inuu muddo naawilay sidii uu u dhoofi lahaa markii uu secretary ga dhameeyay ee wuxuu iska joogay ayaa lagu dhigay jaamacad iska galo dhigo ee soo ninka waxa inaa wax ku dhacay cudur la dhaaf haye qabka dhaaf uu noqday inanki partiiba haa inanki wax barasho niyad ma haye uu soo toosaa uu seexdaa waqtigiiba ku fogaaday dhoof burjeenaya si wuxuu doortay baasaboor buu doontay ila meereyso dheer buu gala waayaha goob shaqo u tagay macal awgeed wuxuu uga tagay sidii uu soo qaadan lahaa baasaboorkaas iyo hawlahaas iyo uu gal lahaa inanki markii xaaladiisi ay saameeyeen meel aad gaadhay qeyrkii de wax barashadii dhameeyeen dadkeenna inta badan inaad arti mooyo dadka dhoofka qalbiga ka dhacay dhoofka jacayl wax kasto ay hayaan way joojiyaan waxay naawilaan waxa waqtiga ma dhamaado waqtiga soo dhaweysataan aad iyo boqolkiiba boqol way soo dhaweysiyaan ha in hawshan u dhamaanayso inanka sidii buu jaamacadii ku seegay qeyrkii jaamacadii ku dhameeyeen sidii buu shaqooyin ku shaqeynayo uga tagay intuu fasax qaato doontay baasaboorri wax uu soo ragal weeyday walaa reerkoodna iska yara dan yarahay oo dhurufa iyo waaqic jira oo inuu la shaqeeyay ahay aad iyo balse markay muddo badan ku qaadatay waqtigu saamix waayay ee meel walba maray ayaa inankii waxa ku furmay stress kadibna uu isku yara buuqayo tii sanado badan oo qeyrkii de markay guursadeen in qeyrkii ay waxbarashay dhameeyeen qeyrkii horumar gaareen isaguna halkii uu taagay isaguna halkii uu taagay ayo uu seexda uu soo toosaa waa dhoof waa dhoof waa dhoof ee muddo badan horta Soomaalida na dhibaataas saamiyay wuxuu ku soo noqotay oo wuxuu haysta caqabadaas qofku suu soo dhaweeyay sinis leey maalmaal ka tambaysaa uu ku soo dhaweeyay baasaboorkii waxan ayunbu wax la nawlaan inta badan si fogaada waaya inankii waxooga stress ba ku furmayo xaafad way dareentay inuu isku buuq sameeyay waxooga waxa loo yibiyay hanti iyo dhul wixil ay reer ku lahaayeen ba yibiyeen haye inankii dhoof halku doonayay tag haye caqabada baad buu la kulmay halku doonayay markuu tageen waxa noqotay inuu wax barasho bilaabo in maxay tolay baahi aasaasiga ah oo dhan la dhaaw laga daboolay laakiin qarashaad uu soo diri karo iyo qarashaad uu isticmaali karo sameeyay aan jirin halkii markuu muddo ku noolay reer wixii ay hayeen hantiba u yibiyeen kiray galeen asagay dhulalka waxay ay lahayeen u yibiyeen si bal moralkiisa noloshiisu uu soo kacdo oo de waalidku inta badan waxay adoon hayaan ba waxay hayaan waa caruurtooda kadibna muddo markuu meeshii ku maqnaa ayuu wuxuu yaro shaqo helay
شقاد يرد مركو هلاي با شقاد سواحي داف ويدي نول ما بتكسب داف ويدي يو تكردي يو عشورتي وحي لقى قادي وحي بيسكو قبن واي تهرك نبرتي بيو كرنتي ميسي ينو اللي وحي دون لهي باسك على السي مدو مركو سايسكا ظروف اسنا ايا سامي وقتي بو هلايو تي وقتي بو وهيلي ka aqoonsigiibu helayo wax la siiyay in passportkiibu helayo sidii buu adigu shaqooyin iyo kala duwan helayo in markuu muddo 6 sano maqnaa hadduu qisad dhab ah u dhacday haye reerka dhamaantood waxaan ku wada diwaan galiyo ilaa uu fududay oo bixiyay waa wada dhufiyay haye gurigi iyo intii ay iibiyeen in leegna meeshii ka siibiyay oo habeerti ayaa meesha iska degan oo dukaan iska haysto iska nool inaan kareerki ilahay uu saxro bari dhaweyd bay waxay soo noqday shirkadan soo koobe iyagoo sameeyay qurbi jooga aruguna qof fiican baan leey inanka iga warramayna qof fiican baan isku leen waana qisad dhab ah oo dhacday oo aan goob joogna u haan iga rabidi markaas iyagoo qurbi joogi dib nagu soo noqdeen ya shalay maxay hayaan qolqol joog iyo qurba joog dib nagu soo noqday marka duruufahaas oo dhan wuxuu u maray sidii mar uun uu gaad la hadaf ku leeyahay hadba hadaf kama kala duwanayuu inankan wuxuu ogaa tacabkii reerku ay u galeen iyo wixii ay hayeen oo idee gacanta ka saareen taasigana ilaahay markuu hawshu fudeyay saamiyaha hawshu fududaatay oo imika aqalkay deganaayeen abriirtii dad kale iska degan ee gabigoodu wada dhoofeen ee deeyo qurba joog nagu soo noqdeen taaniga qolqol joog baan unay laakiin qisadaasi waa qisad dhab ah oo dhacday oo ku dhacday iga sheekay oo qof fiican isku leenahay runtii laba dhinacna way ka hadlaysaa saamiyayo dhinaca negative iyo positive labadaba way ka hadlaysaayo marmarka qaar waxa weeye in aanad waqtigaaga iyo noloshaada aanad u hurin waxaanad inaad gaariyeen kale aanad ogeyn oo marka aanad dhaqaalena saamiyayna inaad haysan aad arday iska tahay inaad waxbarashadaada iyo mustaqbalkaaga u joojiso si aad u dhoofilaydo waa dad dhismoor qofka maskaxda ka dhacayo aan dii dhameystirnayn nolosha la ismo wada siiyo boqolkiiba marka qaarna waxa ku tusa in aad hadafkaaga marun gaari karto laakiin boqolkiiba 90 isku haleen baan lahayno di wax aadanad adigu aad haysataa aad jirin ama faham lagu wax badan aanu haysanin inaad waxaan la gaari karin aad gaarisa heer la gaari karin waxa waa la gaari fiican marka qisadaasi runtii waxay saameyn ku leedahay dhalinyarada inta waliba dhoofka jacayl ila weyn isognaa inagu Soomaali bay ka hadlay argisa ku nool inta qalbiga dhoofka jacayl weyn ognaa laakiin dadkii ba kala laba ah nin waqtigu sugeeyay ninna de shaqadiisi ayuu passport u dootay uu baajinaya in waxyaabaha kale aasaasiga wax barashadiisi marka taasi marka qaar durufi keenaysa laakiin qisadani waxay si toos ah ay u taabanaysa dadka dhoofka jacayl aad iyo aad anaguna waxaanu leenahay hawsha dhan kastood qabanaysi iyo wax kastaad qabanayso boqolkiiba boqol ah ka dhigina boqolkiiba konton ka dhigo oo adiga noloshii kale wata tana suuga ka ahow si aanay u dhicin in qofka moraalkiisi haddii boqolkiiba boqol wixii wada siiso di waxa weeye moraalkaaga ba raaciyo hadhow wixii kaga yimaada adigaas ku qaba masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121